waxay gacantooda ku jira masiirka dawladdu, waxay ka dagaalamaan shaashadda gadaasheeda, waxay awood u leeyihiin inay dagaalamaan iyagoon dhiig daadin, ciidamo ay yar tahay in lagu arko fagaarayaasha dagaalka, waxa ay qaataan lacag bilyan kor u dhaafaysa, shaqadoodu waxay tahay dacaayad, buunbuunin, been abuur ay ku faafinayaan baraha bulshada qaybahooda kala duwan, dagaalo furintoodu tahay mareegaha internetka. Muqaalkeena maanta waxaynu diiradda ku saaraynaa ciidamada internetka waa kuwama, xaggaysa ka howlgalaan. Halkani waa Halgan Media, magacayguna waa Axmed Maxamed. Ku soo dhawaada daawadayaal muqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum daawade. Ka hor intaynan u gudbin muqaalkeena, waxaan ka codsanayaa inta ka dhiman sanadka cusub in channelka la gaarsiiyo halkee, adigoo subscribe saaraya haddaanu ku saarnayn, siina sheer garaynaya si aan u helno saaxiibo sidaad oo kale wanaagsan. Mahadsanid daawade. Waxaynu maalin walba aragnaa, sidoo kalena maqalnaa kumanaan boosti oo sheegaya warar isugu jira run iyo beenba, warar aanba la aqoon meesha laga soo xigtay, warar dhahaya waxaa dhacay weerar, waxaa dhintay fanaan hebel, waxaa sacsilay siyaasi. Ciidamada ka howlgala internetka waa kooxo qarsoon oo ka kooban khubaro ku takhasusay tiknoolajiyadda iyo hackers. Waxay aad u soo shaac baxeen kadib isticmaalka baraha bulshada. Waxay u soo galeen baraha bulshada hal sabab oo ah inay beddelaan fikradda dadweynaha. Waxa ay baahiyaan warar iyo xog ku turikuteen ah been abuuro, iyaga oo bumbuniya fikrad shakhsiyad ay markaa wataan ama ay ka soo jeedaan. Dowladaha caalamka waxay ku bixiyaan lacago fara badan si aan looga adkaan dagaalkan qarsoon, iyagoo difaacaya danahooda ama dacaayad ka faafinaya dal kale. Qaaradda Eeshiya waxay ku jirtaa kaalinta koowaad ee adeegsiga ciidanka internetka. Dowladaha kale ah Indiya, Pakistan, Shiinaha iyo Iiraan ayaa u howlgeliya qaybo ka mid ah sirdoonkooda iyagoo u shaqeeya qaab daafac ah. Dowladaha Indiya iyo Pakistan ayaa si aad ah isugu adeegsaday ciidanka internetka. Waxay isku qaadeen warar isugu jira jabsasho, fidinta warar been abuur ah, weerar ay isu mariyeen qoraalada ay soo dhigaan wakaaladaha wararka ee caalamka. Kooxo hakaris ah oo la sheegay inuu shaqeeyaan sirdoonka Pakistan ayaa dhowr jeer jabsaday websaydyo muhiim u ah dowladda Hindiya. Sanadkii 2010-kii kooxdan ayaa jabsatay websayd ay leedahay hay-adda dambibaadhista Hindiya, waxayna masaxeen dhammaan macluumaad ku jiray. Sidoo kale waxay isu adeegsadeen labadan dowladood faafinta warbixinno been abuur ah oo ay isu dhex mariyaan baraha bulshada. Oktoobar 2020-kii koox warbaahineed oo laga leeyahay dalka Hindiya ayaa baahisay inuu dagaal ka socdo magaalada Karaachi ee dalka Pakistan, sidoo kale la dilay taliyihii guud ee booliska magaalada Karaachi. Markii dambe waxaa la ogaaday inay ahaayeen warar been abuur ah. Halka ay dowladda Shiinuhu hirgelisay koox lagu magacaabo Contestant, kuwaasoo shaqadu tahay korkala socoshada wararka wakaaladaha waaweyn ay soo geliyaan baraha bulshada, waxayna daafacdo uga jiraan wararka dhanka dowladda Shiinaha. Kooxdani waxay sanadkii baraha bulshada soo geliyeen in ka badan 500 oo milyan oo boosti oo ay ku difaacayaan dowladda Shiinaha. Waxaa la arkay weerarkooda ugu ballaarnaa sanadkii 2020-kii iyagoo daafac adag muujiyey kadib markii uu Shiinaha ka dilaacay cudurka COVID-19 oo ay wadamo badan ku eedeeyeen inuu Shiinuhu si kutalagal ah caalamka ugu faafiyo cudurkan. Kooxdan sanadkii waxaa ku baxa miisaaniyad dhan 5 milyan oo dollar. Facebook oo ah kan ugu weyn baraha bulshada laysu dhex mariyo hadallada iyo wararka ku turkuteynta ah ayaa si maalinle hawada uga saara boqolaal ciwaano oo been abuur ah oo laga leeyahay Hindiya, Pakistan iyo dowladaha kale ee iyaguna ku jira dagaalka internetka. Dhanka kale, Iiraan ayaa iyaduna ku jirta dowladaha isticmaala ciidanka internetka, weliba waxay u xilsaartay ciidankeeda Qudus. Waxay weerar ku qaadaan shabakada ay leedahay Israa'iil. Sanadu markii 2012-kii waxa ay jabsadeen websayd ay leedahay hay-adda atomiga caalamiga ah, waxayna kala baxeen macluumaad laga diyaariyey nukliyeerkeeda. Ruushka ayaa isaguna kaalin weyn kaga jira dagaalkan, waxa uu leeyahay ciidamo awoodeed oo aad u ballaaran. Kooxaha dalka Ruushka waxay isugu jiraan laba qaybood oo kala ah kuwa ka tirsan sirdoonka iyo kuwa iskood u shaqeysta. Sanadu markii 2016-kii dowladda Maraykanka waxay ku eedeysay dalka Ruushka inay faragelin ku sameeyeen sistamka doorashada. Waxay sidoo kale faafiyaan warar been abuur ah. Waxay dhowr jeer qalqal amni u geysteen dalka Ukraine. Kooxahan ayaa sanadkii 2020-kii abuuray
waana wata magacyo Yurubiyaan ah kuwaas oo sheegtay inuu saameyn ballaaran u geystay tallaalka cusub ee laga lahaa dalka Jarmalka oo tartan kula jiray tallaalka dalka Ruushka. Dowladda Mareykanka ayaa iyaduna boos weyn kaga jirta dagaalkan tiknoolajiyadda. Dowladdan kooxdeedu waxay u shaqeeyaan si ka duwan dowladaha kale, waxay isku dayaan inay kor kala socdaan dhaqdhaqaaqa dowladaha Mareykanka ishayaan. Waxay hawada ka saaraan websaydyada ka soo horjeeda danaha Mareykanka. Waxay marar badan u dhaceen kaydka xoogeed ee Kuuriyada Waqooyi. Waxaan la ilaawi karin Trump, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, ayaa waxa uu qarash badan geliyey koox aad ugu olisa nidaamkiisa buunbuun iyo dacaayadan u samaysa. Markaad eegto ciwaanada uu ku leeyahay baraha bulshada, waxaa soo buux dhaafiya kumanaan ammaan hubinaya. Hay-adda Freedom House ayaa sheegtay xukuurna ay ka samaysay 60 wadan oo caalamka ah in 20 ka mid ahi si toos ah u adeegsadaan ciidamada internetka oo u abaabulan inay dacaayadaha dowladda ku difaacaan internetka, iyagoo abuuraya warar been abuur ah kuna faafinaya dowladda ay sahayaan. Baraha bulshada mar haddaad isticmaalayso waa inaad kala fahantaa xogaha saxda ah iyo kuwooda been abuurka ahba, adoo iska ilaalinaya inaad ku dhex milanto arrimo aadan ka warhayn waxaa looga dan leeyahay. Guud ahaan intaas waa muuqaalkeenni maanta. Haddii uu qanciyey, haylaw inaan laga saarto. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe, siina share garee si aan u helno saaxiibo wanaagsan sidaad oo kale. Mahadsanid daawadeed.